بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. ومركز إيه عشر ذيني وحوين مسلسل كها مقعي وحوين عبد القادر عيسى يوسف وحنو كبلا بنامان تحيس الدينن وحنو كبلا بدونا اسكلو فشدا هالبيجي هذا عليسك وحنو كوجد يشيرني هالبيجي ذي عليسك وحنو سوق هذا نقاب كل يسوق بدله وحنو سوق هذا نقاب كل يسوق جيو qaabka loo kala jaro maantaan biidin la waxaanu qaadan doonaa halbeegyada culayska oo lagu dhufanayo maxay jira lagu dhufanayo way xisadeen waxa xisadii tobnaad okay waxa xisadeenii tobnaad less than 10 way way glasskeenu waa 4c way okay waxa la wariyay multiplication waa isku dhufashadii halbeegyada culayska oo baa tiro lagu dhufanayo waxa la wariyay multiply waxa isku dhufataa afartan shay 10 kilogram 200 gram waxaad ku dhufataa 4 ku dhufaa 4 baad ku dhufanaysaa su'aashan labaad 3 tan 10 kilogram 300 gram waxaad ku dhufataa 3 ayaad ku dhufanaysaa su'aashan saddexaad 5 tons shan tan waxaad ku dhufanaysaa 180 kilogram een shan tan 180 kilogram 200 gram ayaa waxaad ku dhufanaysaa laba ayaad ku dhufanaysaa okay waxaanu qoran doonaa marka qaabkeenii hore waxaanu leenahay waxaanu ka shaqayn doonaa okay solution number 1 waxaanu qoraynaa tan waxaanu qoraynaa kilogram iyo gram okay waxaan haysanaa su'aashayna koobaad 4 tan waxaan haysanaa 15 kilogram waxaanu kala haysanaa 220 gram dhamaantood waxa lagu dhufanayaa 4 ayaa lagu dhufanayaa okay time is 4 ka waxaanu qornaa tan baad qorisaa kilogram gram wixii tan xagana aad ku soo qorisaa 4 tan kilogram baad qorisaa waxaad ku soo qorisaa 15kii okay gram baad qorisaa 220 gram baad ku soo qorisaa dhamaantood waxaanu ku dhufan doonaa 4 afarta midtana isku xisaabta ka bilaabi doonaa 220 afar ku dhufan doonaa haddana 15kii ku dhufan doonaa tan waxaanu ugu dambeysiin doonaa 4 okay afar waxaanu ku dhufan doonaa 0 waxa weyn 0 4 times and 2 waxa weyn 8 4 times 2 waa 8 waxaanu soo baxay 880 gram okay 4 baan ku dhufanayaa 15 waxa weeye 4 baan ku dhufanayaa 15 4 baan shan ku dhufanayaa waa 20 0 ga dhiga waxaanu qaadan doonaa 2 okay 4 baan ku dhufan doonaa 1 waa 4 iyo 2 waa 6 okay haddana waxaan sameyn doonaa 4 ka ayaan ku dhufan doonaa 4 waa 16 waxaanu soo baxay markaa 16 tan 60 kilogram 680 gram su'aashina labaad waxaanu qori doonaa tan kilogram iyo gram okay waxaanu haysanaa markaa 3 tan 20 kilogram 380 gram dhamaantood waxa lagu dhufan doonaa 3 ayaa lagu dhufan doonaa okay tiri ayaan ku dhufan doonaa okay waxaan ka bilaabi doonaa dhanka midigta tiri waxaan ku dhufan doonaa 3 waa 9 3 times 3 waa 9 3 times 1 waa 3 waxaan soo baxay 399 gram 3 times 1 kolaatan ka 3 ku dhufanaya 3 times 1 waa 3 3 times 2 waa 6 haddana 3 waxaan ku dhufan doonaa 3 ga waa 9 okay waxaan soo baxay 900 360 kilogram 390 gram su'aashayna u dambaysa ee waxa weeyaan su'aashayna u dambaysa ee saddexaad waxay noqon doontaa number 3 su'aashayna saddexaad waxaanu qori doonaa tan kilogram iyo gram okay
waxaanu sanaa 5 tan kilogram waxaanu sanaa 180 okay gram kana waxaanu sanaa 230 dhamaantood waxa lagu dhufan doonaa laba ayaa lagu dhufan doonaa wayahay midigta ayaanu ka bilaabi doonaa laba ayaa ku dhufan doonaa 230 marka 2 times 0 waa 0 2 times 3 waa 6 2 times 1 waa 4 2 times 0 waa 0 2 times 8 waa 16 6 ayaan dhigan doonaa hal bin sidana 2 times 2 waa 2 times 1 waa 2 iyo halkii 3 okay 2 times 5 na waa 10 ku soo celiyo 5 180 kilogram iyo 230 waxa lagu dhufan doonaa 2 2 ayaa ku dhufan doonaa 0 waa 0 2 ayaa ku dhufan doonaa 3 waa 6 2 ayaa ku dhufan doonaa 2 waa 4 halkaa waxa naga soo baxay 400 iyo 60 gram baa naga soo baxay waa 2 hadana 180 ka maxay ku dhufan doonaa 2 ayaa ku dhufan doonaa okay waxaan idhi 2 times 0 waa 0 2 times 8 waa 16 6 ayaa dhigan doonaa hal bin sidana 2 times 1 waa 2 iyo halkii 3 waxaan naga soo baxay halkaana 300 iyo 60 kilogram okay 2 times 5 waa 10 halkaan waxaan naga soo baxay 10 bay naga soo baxay marka waa 10 tan 360 kilogram iyo 460 gram isadeen halkaas aynu ku joojinaynaa maanta biidnillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh